الرحيم ما تعنقو كسوغان قرون كي على سبيح ولجوغنا كل قرن كبدا عقتا ان انو كا ان هاو حاف قلال لغو دا بربارتر فيزيك ام بنكا دياريا ان توبر كا او دياريا ان وحان اياما هنو دنبا ان ترينيغا با انترموغا مركا سمينينو ان استعمالنا وحلي داهو GPS waxa soo ah in waxa afka qalaad lagu dhahaa technologyiga casriga donc in waxa si bahashaysiin in GPS taasi wuxuu taraa inuu ku siiyo in ciyaartoygi inta kilometer uu orday inta uu training ciyaariyay inta in ord xooga amba ordka xawliga uu sameeyay انت ارد ناقص وسميه انت وصعد سميه ان وحو كسينا يا وكلا ان وحاف قلال لقلا هو انرجي وح جيركي سيكبحي انرجي يو كسينا يا ان بالكاسي و شركة دا كاتابولت لدا وحيسي وحا لدا ها جيباس واكاس بلاير تك بلدا شركة مقعيسة okay wuxuu leeyahay meel la dhaxgeliyo in ciyaartoyina dhibaato kuma oo wax dhaawac ah amba wax halis u keenay ma jirto waxa la dhaxgeliya shiiliga ma la dhaxgeliya donc halka aad maal gagaliya hadho waxaan tusi doonaa sida jawaarku u xidho iyo sida uu isticmaalo waxa ka soo raaca in polarka oo frequency cardiac lagu eego polarku caynka buu yahay isagna santirkan baa lagu xidhaayo xagga hore lagu xidhaa markaasi labada shay ay jawaarka u wala xirnaa waxay faa'iido keenaysaa in ciyaartoygi inaan ka helno in afka qalad lagu dhaa information amba war sugan oo fiican oo sidoo training uu qaadanayay inuu daalay inuu daalin intuu orday intuu dadaal wixiyay marka kadib waxay noqonaysaa in hadana waxaanay in labadan soo kabsadeen amba soo ururiyeen inaan ka shubanno oon ku shubanno ordinateer oon isku eegno maata wuxuu ciyaaray gacaa wuxuu ciyaarayo berri wuxuu ciyaarayo inuu ciyaartoygii si joogtaa shaqadii u wado inuu kala gaabinayo waxaasoo dhan ayaan la soconaa bishaasoo dhan shaqadu wixiyey ayaan xabaxabad loo kala dhigayaa la eegayaa sidaa daraaddeedna maal ciyaartu ku ciyaari karaa siba jabeesta maashku ku ciyaari karaa maashka markuu ku ciyaaro waxay fursadna siinaysaa in aan aragno orodkii iyo ciyaartii iyo siduu orodkii iyo dadaalku waxaynayay maashka inuu traininga waxayn karo parske markaan helno maayn ciyaarta ma ciyaarta markuu ku ciyaarayo maashka iyo traininga siduu ciyaarayo waa in ay training ka culusaataa sida maashka u ciyaaray la ajli waxaan u diyaarinaynaa inuu maashka 90 ka marid isagoo dadaal iyo joogsan inuu ciyaaro inuu ku dhameysto marka sida daraadeed waxay noo fududeynaysaa in tiknoolajiyadan casriga in aan ciyaartoyga horta kow la soconno shaqadiisii oo dhan laba in uu dadaalkiisii halkuu joogo aan ka kordhino on de halkii uu taagsanaa inaan ka biirino in ay ciyaartu ciyaarayo maalinta ciyaartu ciyaarayo inay tareenigu ka fiicnaato la ajli siduu maalinta ciyaarta wax daala amba wax uu dareemin jirkiisu ta kale waxaynu la socosiinaysaa qofkan in culayskan la saarayo inuu karayo inuu karayn barske polarka ma noo sheegaya in uu wadnihiisu waxaan qaadi karo inuu qaadi karin wax la yidhaaho say ayuu yaa jira hadduu sayga u dhowaado GPS uu kuu sheegaya ninkaa wuxuu ku shaqaynaya maanta uu kuleeyahay 5 timir u dambeysay casaan buu ku shaqaynaya de markaas waxaa yeelaysaa inaa qofkan hadduu intii uu horreysay amba muddo 8 timir amba 7 timir ku gaadhay inuu casaan ku shaqeeyo inaa tareenigiisii
aad bedeshid oo hagaajisid sidoo 90 mirid ku gaad laha inuu ku saqeeyo caadi asaan baan u gali marka imi ka waxaan tusaynaa sida joorka loogu xiro iyo soo training ugu sameeyo iyo waxaan arki doonaa markuu training sameeyo markaan doonaydan la dul tagno PC gi ama laptop kii la dul tagno sidaan ugu shubno waxaan arkayno waxaan isku compareynaynaa ama isku eegaynaa tii hore tan maatu ciyaaray tuu caawi ciyaari doono in imikana waxaan ugu dagaalaynaa bal joorka siduu xidho in yartoy baan u yeedhi isaga gashan yartoy baan u xilnay in jiilegan sidaa buu xilnayaa in jiilega xagga dambe waxa ugu jira in GPS sidaas baa loo gelinayaa horta waa la shidayaa après marka la shido saas baa loo gelinayaa halka iyo ka muuqataa inuu shidan yahay inuu shaqeynayo GPS saas ween ta kale polarka xaggan hore loogu xidhayaa in sidaas buu sitaa polarka halka wana uu sii soo dhiganayaa santiirka baa haya kani wadnihii wuu nasiinayaa kanna wuxuu nasiinayaa wixii macluumaad ee kale in hadder soo macneynay oo dhan buu nasiinayaa marka ciyaartoyga in kaga bilow in afka qalad wax lagu dhahay ishof mooga bara diyaarinta ciyaarta ilaa intuu dhammaynayo labadaaba way iska soconayaan way waxay noo urinayaan in dunida wax afka qalad lagu dhahay amba macluumaadka oo dhan noo urinayaan kadib waan baqtiinaynaa waan ka saarinaa markaas waxaan ku shubanaynaa laptop-kii ama PC-gii ama tantii.